halkee ayay ku dambeysay isacasiladii gudoomiyaha golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed maxaad kala socotaa doorka firfircoon ee uu qaadanayo xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo horena u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland waxa la ogaaday talaabooyin cajiib ah oo mas'uulkani ka qaaday magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool dhinaca kalena waxa ilaa iyo hadda aan lahayn oo lala yahay meel uu jaan iyo cidib dhigay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland wada tashiyo iyo kulamo uu ku galay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ayaa warbaahinta xogaga lugaatay warbixintan ayaynu ku soo koobayna labadan mas'uul oo ku kala dheereeyay xallinta iyo nabadgelyo ku soo celinta gobolka Sool 2021 doorashadii ka dhacday Soomaaliland ayay ku soo baxeen labadan mas'uul iyaga oo ka kala tartamayay xisbiyada wadani iyo kulmiye kuwaasi oo u diyaarinayay inay noqdo mid waliba gudoomiyaha golaha wakiilada xildhibaan Faratoon ayaa wuxuu ahaa markaasii ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo oo guulo badan u horseeday halka uu Cabdirasaaq Khaliifna ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxaase uu xilal wasiir ka soo qabtay xukuumadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan oo isaga laftarkiisa hore waxa uu uga tirsanaan jiray xisbiga talada Soomaaliland haya hadda tartan iyo loolan adag oo ku dhex maray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu kaga guuleystay xildhibaan Faratoon golaha wakiilada shir gudoonkiisa waxana arrintani u suuro geliyay labada xisbi mucaarad oo isu baahaysanayay xilligaasi xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye xildhibaan Faratoon ayaa waxa uu ku dadaalayay muddooyinkii ugu dambeysay daminta qalalaasaha iyo sida oo kale nabadgelyo darrada ka jirta magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool gobolkani oo ah halkii ay ka soo baxeen labada mas'uulba hase yeeshee Cabdirasaaq Khaliif oo ah ninka saddexaad ee ugu awooda badan nidaamka dowladnimo ee Soomaaliland ka jira ayaa waqtigan dhaqdhaqaaqiisa lala yahay iyada oo deegaan hoosaadkiisuna ay ku dhiirigelinayaan inuu iskaga tago xilka uu Soomaaliland ka hayo waqtigan xildhibaan Faratoon ayaa ficil la'aanta Khaliif beddelkeeda waxa uu qaadayaa tallaabooyin cajiib ah kuwaasi oo uu deegaan hoosaadkiisa kaga dhex saarayo cid kasta oo qalalaasi iyo xasilooni darro ka wada magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool waxana uu gaadhay sida ila wareediyo xogogaal ah oo ay heshay warbaahinta xogogaal sheegayaan guulo wax ku ool ah kuwaasi oo wax ka qaban doona maalmaha soo socda kana muuqan doona gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood xildhibaankan ayaa waxa uu kasbanayaa shacabiyadii ugu badnayd oo dhinaca Soomaaliland ah iyo sida oo kale inuu muujinayo ku habboonaanta gudoomiyaha golaha wakiilada ee waqtigan xaadirka ah aanu isagu ahayn ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed